qaar ka mid ah jaaliyadda qoomiyadda oromada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta isugu soo bax ballaadhan ku sameeyey duulaanka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen tacadiyo ay ku qabaan gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen in qoomiyadda oromada ee hadda halkan joogta ay tahay qoomiyadda qaxoontiga ee iyagu magangelyo doonka ah u jooga magaalada Hargeysa, balse waxaa meesha ay ka saareen wararka maalmihii u dambeeyey soo baxayay ee la xidhiidha in qoomiyadda oromada ay ku sugan magaalada Hargeysa ay xadaan dadka. Waxaana ay xukuumadda Soomaaliland iyo cid kasta arrintan ay khusuusay ugu baaqeen in arrintaasi cabashada ay soo jeediyeen wax laga qabto. Waa kuwan qaar ka mid ah qaxoontiga oromada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyagu arrimahaasi ka hadlaya. Naashibciga Soomaaliland iyo dowladdeediba, waxaan ugu codsanaynaa dowladda Soomaaliland iyo maxaa haydiyoon iscar ka socoto, dadkii aan inta badan horta shaqo ma haystaan, waxbana ma haystaan, dad gaajo u baqtay ayaa dalka ku nool, kalabaadna shaqo ma shaqaysan karaan, dadkii shaqo tegi lahaayeen waxay ka sameynayaan maadaama dee ubadbaad hatiin waxbaad qaadatiin iyo la leeyahay shaqo ma haystaan, waynay baqtiyeeyaan. Horta falka Soomaaliland inay tahay iyo dowladda Yoonis Caar inay maxaa hayd waddanka joogto inay taan uga soo gargaar horta uga soo fidiyaan. Kalabaad bay noqotay maxaa hayd halkan caruurta la raafayo si jiska xumo loo dilayo aad loo waxaan ku la garaacayo ubadka iyagii ma shaqo tagi karaan waxba ma qaban karaan. Kalabaad dowladda cimbada waxay kaga dhawaaqday waxa qabtaa shicbiga soo dalka jooga oromadu waa inay baabuuradii meedhaan wax kale wax wada qabtaan, ubadii caruurtii waa la wada raafayaa wajaara lagu wada qubayaa ubadka iyagii kaatiyaan bay ka taagan yihiin hooyooyinkii waxaan kuri ifreedheyle oo inba ka hadhay. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaaliland falkan inay naga daayaan caad iyo caad, waxaan ugu codsanaynaa migrationka Soomaaliland u yaalla horta habeen iyo maalin ubadka la raafayo habeen iyo maalin. Cashuurta dowladeed waa la ogahay, waxaa lagu oranayaa cashuurta bixi, cashuurtana qaxooti ma haysato cashuurta saddex bilood weeyaan, saddexdii biloodna $50 inay bixiyaan saddexdii biloodba. Marka caruurtani naftoodiiba waxaan ku yiri saddexda bilood $50 iska day, waxay cunaanaya waxa baanba ma haystaan. Dan baa soo saartay ubadka qaxootida, dan baa dibadda u soo saartay intaa waayey saddexdii bilood $50 bixiya. Markaa la yidhi waaye anagu shaqo ma haysano, dadkeenni raggeenni waxay qodaan godadka, taaba waa la waayey, iminka raggu gurigay ku wada hoydeen, shaqo ma haystaan sababtoo dhacdaayoyinkan weliba inba 5 sano ka socoto oo la leeyahay oromadu gaar ahaan way taallaa Soomaaliland. Qaxooti badan baa taalla, Yaban baa taalla, Suuriya taalla, laakiin si cil gooni loo eegayo dadka oromada weeyaan, dadka oromada wax walba oo fal dhacda dhan waa oromo, inan haddaa la kufsado waa oromo, moobil haddaa la qaato waa oromo. Walaalayahaal Soomaaliland, waxaan ka codsanayaa arrintan inay naga dayso, magangeli baanu nahay, marti baanu nahay, martinimadeenna iyagaana markii hore warqadaha noo dhiibay oo warqadaha noo dhiibay gacanta noo dhiibay. Maantan Soomaaliland aad iyo aad waxaan ugu codsanaynaa falkaa inay naga daayaan rag iyo dumarba. Waxaan ku yirimika anaga xafadaha ka shaqeynaa weel baan hala, maadaama aad ubad qaadanaysiin ood guranaysiin waxba ma shaqeysan kartiin. Marka uu noloshayadiiba ma nagu adkaatay dhinac iyo dhinacaan u dhaqaaqnaan garan laahnahay Soomaaliland dhexdiisa. Marka dowladdu falka inay naga qabato aad iyo aad dowladda Soomaaliland waan uga codsanaynaa. Caruurtii bartan ku dhalatay 20 sano taagan waa yahay gaaja haysa, baaburaad meediin, xashiish baad haadiin, wax walba shaqada nigaa gacanta ku haysta, waxbana ma haysano. Ummadda Soomaaliland way ogtahay, shiibigu wuu ogyahay, dowladduna way ogtahay, gaar ahaan Yoonis Caar gacantii waabay naga laabatay. Sababtoo ay naga laabatay ummaddeenni waxba ma haystaan, kuwa warqadda aqoonsiga haysta iyo kuwaanan haysaninba walaalayahal wax la waxay haystaan kiro iskama bixin karaan. Waa yahay markii hore wax yar bay urursan jireen, shaqayn jireen, weel bay meeri jireen, wixii baa imika waa laga joojiyey. Waxaana laga joojiyey orama dadkay qaadata caruurtii hadda waxaasaa nagu socdaa 5 sano weeyaan imika tallaabo sharci aan lagu qaaday, gaar ahaan qoomiyadda qaxootid way badan tahay, qaxootid way badan tahay Soomaaliland, qaxooti aan jirin ma jirto, laakiin tallaabadu waxay nagu qaaday qaxootida oromada. Waxaan kuri ummadda oromada wuxun bay cuntaa, wuxun bay qaataa, unbayna leeyihiin falkaa arrinta xun walaalayaal, inay dowladdu naga qabato oo dowladdu naga qabato, magangal baan u nahay, dalkeegaan joognaa, ha naga qabato. Waxaani intaasa waxaan ku yiri nigaga codsanayaa aad iyo aad dowladda Soomaaliland, waxaan ugu celcelinayaa falka inay naga joojiyaan. Laba jaar oo daalaan kala nahay oo meel ma kala tagayno, Ilaahay hadday ka baqdaan ha naga daayaan. Dhalinyarada iyadii kale wax la dakhraa, waa la bashaaqaa, odayaal baa la dilaa, dhinac iyo dhinacaan ka dhaqaaqayno ma jirto Soomaaliland. Marka waxaan ka codsanaynaa aad iyo aad waan ugu celcelinayaa Soomaaliland inay kelmadda naga dayso,
شغل عن بان هيسا أنا أقول ما دان دكتي حلقنا ده دوران كوب بختي أنا إبت سماني لان هو يعني سببته ها واقو هاتي وانجا شاننا مگر قلب روی من نیا من ده تصور تلاش شن نی آدال خیلی یه گانو ورقه دارن ودیه بی هنگور مدان هنگور مدان بالا یانو سدانی السلام علیکم ولالی لود مقصدی ولالی آل وها سید ولال که اینو شگی وها میشن اسکون نمانه آنگو خوهتیا لبدا هیئت دیو دولت دا سومالیلان وها نکو اکسن اینا اینا مگعین الله اذیه او مگه آن چیزی نساره این آلنو عدهیو و شعبی که سومال الان لهور دیگو این آنن مگه هن نسارین بان این کو اکسن اینا وحن مقاله دا گوده دا عمری کری لعنای داد بعد حدن عرور بعد حدن داد که نداد وان یه داد که یاریار با مقاله دا وان مری کری وینه وان کن ولان کری وینه وهي وقد على سين شعبك سومالي لان إنا أرومدو أرورك أرورتا حدو أيه ود على سين مركا وحن كوك سنة إنا دولة سومالي لان إني إني وحن سو عديسو وشعبك شعبك سومالي لان أو خور دكتو أيان أنكو إذن كوك سنة إنا تلابات وحن وحن سنة إنا وحن إذن كوك سنة إنا دولة الصومالي لان يوهي أدى يونس سعركا أيام ميشن نصود دجيي أقونسي نسيي أقونسي بان لينا أقونسي بان أجوغنا أنقو إسلينا لكن أيقو وحي لين يمغرشينكو أقونسي لعان مجوغي كرتان أقونسي لعان شرعي لعان شرعي قنا مشاقين يو عداد جوغي سان قوري جينا جوغا عدي كالي بنان كو مبحي كرتان إذنكو وراق دان سيدان بال نغويري وحان انان عدينو دولد شرف تلي سوماليلان هي شعب كا سوماليلان وحان اذن كا اقسان انا سن نبادان ان هوري او جوغي جرني انان اذن لا جوغنا حدي كالي هي ادين سعر انا يميل نو سميسو دولد هي ادين اسكو تكتو انغا حل نو كنتو بان اذن كا اوغسنينا وها سان اذن اور الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله وبركاته ولا لينا ما غني سميشن ادو الله يرادو وها لنا اسكو كيناي ديباتو امنيغا ما غني سا ادو الله يرادو ودان كان جيرتا ادو الله يرادو وها ويان وليبا ديباتو امنيغا ما غني سا لبا اريمود او قسيسي ويان تميدي كوباد وها ويان قوميهدا اورمو لوغو بارتلمانسدين ادو الله قدرو امبدد بعد حدين امبديق بعد ابتين أمبدي مغنيسا مقا حن حن أو تدبا مريرو شيخو مغنيسا مساعد كان لغا قدبا دي يو أرين كاسوطن أدو على رادو إنان ميشن رباطة دي إنان مغنيسا أدينو باني ماني تاميدا كوباد أنكسو أدين يو أدو على رادو مغريشن كا أنغو قحنتيان ودن كا سيشاري أبانو دغن سيشاري أدو على رادو قدبا دا دوني دو أي سيسي كنيو سغال بقوليو كوبيو كنتون كا كنيو سغال بقوليو كنتون كا هدو على راح الشيء كي لجوه الشيء وحنت لي ماذا إذا مجنجلي الله سيو مر كان نجوا حنوناي مجنجلي شوك بانوناي يدو سيد هذا دس كان أركي صوتن وحيسان ورقة ذق وحنت لي مو وحيسان وثنو كله ومجنا يسهدو على رادو واتن أو أدينا صدح صندوق مر كان واحد ويان هدو الله رادو مغريشنكو لباتو وين بنجوا حستحبين يوم مالين مر كان واحد ويان واحد نقطع صلينا مثوينا سومالي لا موسبح يو وصار هذا رماه جدا iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda adaalada waxaanu ka codsanayna in nabadgelyo aan magarnay sidii hore aan joogi jiray Itoobiya iyo Soomaaliland laba wadamo oo jaara marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanayna madaweyne maadaama xukunkaaga dhexdan aan joogno sharciyada hore ay idinku nasiiseen manta inaan xitraaftaan waxaanu idin ka codsanayna si degdeg ah in magarnaysa gacan galisaano in magarnaysa hadwalada amniga dadka in ku soo celisaan baan idin ka codsanayna waliba wax weeyaan adduun la qadiro walaaleel wax weeyaan dadkan oromada dadna waligi dambi lagu sheegtay oo dhan 2002 inta laga bilaabay minna fal anagu maanu galin aruurna maanu hadin nagalalanu ma cadeeyin waxaanu ka codsanayna id kasta qusaysa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga iyo wasiirka cadaalada iyo wasiirka warfaafinta waxaanu ka codsanayna dadka goor kasta media social media inta isku yeedeen haduu Allaah ilaado maqa xumaanuna lagu sheeganayo oo iyagoo adeen yaro oo waxban gacantaan haysan marka wax weeyaan waxaanu ka codsanayna
madaxweynaha muuse bixiyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda warfaafinta waxaanu ka doonaynaa cidda falkaas ee nagu sheegtay oo dhan in wasaaraddu xor keento hadduu alla ilaahdo in la maqamadeeyo waxa weeyaan annaga ma garanaysaa hadduu alla ilaahdo arruur baad xadeeniyo iyo wax kasta samaysan dambigaas cid oromo la ilaahdo shay oromo kamana tirsana cid oromona lagama cadeeyin sida oo xaqiijinta sida annagu aqoonayaan oo diyaal ahaan sida aanu xaqiijinay hadduu allay qadiro cid oromo shay la ilaahdo laguma sheegin laakiin fal kasta xumaan kasta hadduu alla ilaahdo oromadu lagu saarayo in aan laga joojiyo waxaanu ka codsanaynaa waxa weeyaan muuse bix iyo madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa xukunkaagu baan joognaa dalkaaga baan joognaa hadduu alla ilaahdo inana karaamaysid inana xitraaftid magac xumaanuna lagu sheegayo hadduu alla ilaahdo maganaysa ciddii sheegatay ina hadduu alla ilaahdo daba gashaan hadduu alla ilaahdo maxkamadda xor inay keentaan mooyaane annagu ma noolaan karayno waddankan waddanka dhibaato badan baana haysta dumarkayna caruur hadduu alla ilaahdo maanta dhaktar ma geyn karaan oo barashada waxbarasho ma geyn karaan waddada ma mari karaan baska ma raaci karaan marka inta gurigana lama kireenayo dhibaato weyn baana haysata madaxweyne si degdega ina faragelisid amnigeenna oo maganaysa hadduu alla ilaahdo si degdega maganaysa hadduu alla ilaahdo dalkaagu baan joognaa calankaaga hoos baan joognaa waxaanu ka codsanaynaa maqayna ina maganaysa noo caddaysid baan ka rabaa madaxweyne assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu igiib cabdilaahi walaa telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada hargeysa